magaalada waa lagu biyo laayay ni sharaxanba ya degmada biyaha lagu dhiibay oo isagu da isku mashquulsan marka waxaan leeyahay bal cidii biyaha dhiibtay horta ina biyo aan noqon kunaaba moodayee horta baa waxa kunaaba biyaha ayaan malaynayaa sababtoo ah waxa weeye nin mashquulsan ba biyaha haysta waa bal meesha fadhiga aan fadhiga aan noo aayno bal hoos u eegna dee magaaladeena biyo la'aan bay dadku u dhimanayaan maanta masaajidada laga hadlay marka aamusnaan meel lagu dayo maayo kulan degan ahaan hawlo badan ayaan imika ka wadnaa gobolka hadday wadooyin noqoto hadday guryo loo dhisayo noqoto horumada qodan baa ka socdaa gobolka inta naga dhiban waa intaa biyaha oo biyihii noloshuna waa biyaha kale waxaa naga dhiban u biyaha oo dee nin isku mashquulsan baan biyihi u dhibnay oo intaan samsam ka qaaday ka qaaday ayaa nin isam isku mashquulsan oo sharaxan oo markii golihii baarlamaanka la kordhiyey dii maalinta biyaha la waayay waa maalintii golaha la kordhiyey dii layidhi golihii laba sanadood baa lagu daray ma layidhi dii maalintaas biyihii isna biyihii jira markaa horumarka degmada sida kale uu socdaa ee dhibaatinta jirtaa waxa weeye horumarkaas socdaa ayaa kolkolde waa kuwa qoladii biyuhu nagu ciyaarasa dee horumarku bay wax ka dhimayaan guddoomiyuna waa kaaday isaguna qudhiisi waa kaa isaguna fowdaynu keliya doonaya markaa intaasina waxaweye waa mashaakilada meelaha nagaga imanayo in muran waxa weeye golaha iyagaasi mashaariicdaasi may samaysateen haddii imika maanta muran jiro oo numaayirka la barbanoo dee hadal aan wadno waxaasoo mashruuco halkaa ka baxay may jireen waxaanu isi warhadalkeeba iska daayo mashaariicda wada laakiin in lanagu furaaba dee imika ay noqonasoo imika hadalkii bilaabo hadduu hadal bilaabnoa mashruuc soconaya ma jiro.